باتا ساكو حرية ما توسو حرية كاري كاري دب صابون حلوة ليس كاري دب صابون واو لنا وكايسنا إلى عم باشا دبي واو كاري دب صابون دقال عروسو قلي مالنتي سيستري تبنادا يقص على قدها مقالة الله سعانو دي حرمتو قبل قصول dagaal kan oo isku waajahayaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya laana ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo ka waxa Soomaaliland ay ku tilmaamtay nabadid ayaa saaka ku bilaabmay weerar ay ku xanayn ku soo qaadeen fariisamada ciidamada qaranka ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood sida ay tilmaameen warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland warsaxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ay iska difaaceen weerar uga yimi kooxaha maleeshiyaadka oo adeegsanaya hub culus islamarkana waxa warsaxaafadeedkan lagu xusay in ciidamada Soomaaliland ay gacanta ku hayaan wali islamarkana ku sugeeyeen aag iyo difaacooda lagu soo wareeray islamarkana ay dagaalka ku gacansareeyeen hase yeeshee muqaal iyo sawir kala duwan oo saacadihii la soo dhaafay lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya kooxaha maleeshiyaadka ee soo weeraray ciidamada qaranka oo tilmaamay islamarkana goobo cusub inay qabsadeen gaar ahaan taliskii mahad candaashe oo ah sarkaas oo ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hoygow ka dagan magaalada Laascaanood iyo waliba sidoo kale goob ama saldhig ay ku tilmaameen inuu yahay taliskii mahad cambaashay ayay kooxahan ku baahiyeen baraha bulshada iyagoo muqaal ka duubay gaadiid goobtaasi yaalay Soomaaliland wax wada kama soo saarin dagaalka saaka ka dhacay magaalada Laascaanood dhamaadkiisa wana way mar hore Xuseen inay difaaca iyo goobaha ay ku sugnayeen ee lagu soo weeraray wali ay ciidamadu gacanta ku hayaan hase yeeshee saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Soomaaliland ay war rasmi ah ka soo saarto dhacdadan isla markaana baraha bulshada lagu baahiyay ee tilmaamaysa in la qabsaday saldhigii mahad cambaashe iyo gaadiid iyo waliba sidoo kale hub goobtaasi yaalay lama oga xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan dhamaadka dagaalkani waxaan u dagaalku wali ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in dagaalku ku fiday aagii cusub isla markaana aan la saadaalin karin xaqiiqada dhabta ah halkaasii ka jirta dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood oo ka saameeyay duwan dagaaladii hore ee ka socday gobolka Sool ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli salaadiintii ergada loo diray ee Soomaaliland ka socday ee wali ku sugan yihiin gobolka Sool iyadoo aanay jirin qaabilaad ay ka heleen salaadiinta ama ismada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 15 sano u dambeeyay ay Soomaaliland gacanta ku haysay isla markaana ahayd xarun nabadeed ayaa haatan martigelinaysa dagaal aan la garanayn waxa uu dhamaadkiisa noqon doono bilowgii bishan ayaa ahayd markii garaad jaamac garaad Cali iyo ismada uu hoggaaminayay dagaalkaasi ku sugan ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliland kala hor imanayaan dagaal tan iyo inta Soomaaliland ay ka baxayso gudaha badhulka kala duwan ee gobolka Sool Sanaag iyo Cayn sida ay hadalka u dhigeen hase yeeshee Soomaaliland ayaa ku adkaysatay inaanay marnaba deegaanadaasi ka baxaynin isla markaana gobolka Sool uu yahay mid ka mid ah gobollada Soomaaliland